ku xidno badda cas 24 TV xildhibaan dayib xasan boobo oo ka mid ah golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray dhawaan wasiir dawlad ka tirsan xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa in la weeraro gobollada Sool iyo Sanaag waxaana uu sheegay in Puntland iyo Soomaaliya ay u diyaar garoobaan sidii ay u weerari lahaayeen gobolladaasi waxa uu xildhibaanku faahfaahin ka bixiyay guud ahaan suurtagalnimada hadalka ka soo yeeray wasiir dawladda iyo gobollada Sool iyo Sanaag inay yihiin Soomaaliland isla markaana diyaar loo yahay in la difaaco waa kan xildhibaanku arrimahaasi tilmaamaya horta markii hore arintani waxa leeyahay Soomaaliland ma u faa'iida mise u khasaare hadalka ninka ka soo yeeray arrinkaasi laba qodobba uu cadeynaya dadka Soomaaliland ka soo jeeda ee dawladdi calanka lixdankii qaatay ka tirsan ee Soomaaliya u geysay dadka ka soo jeeda ee aaminsan xamar ee ku jira dawladda federaalka ayay fariin cad u tahay in aan meesha waxba oolin meesha ay iyagu ka tirsan yihiin ay dawladda u yihiin ay dawladda wasiirada u yihiin xitaa ayaa nin wasiiraha oo dawladda federaalka sheeganaya wuxuu halka ka leeyahay Soomaaliland xoog lagu qabsado oo hal galo oo Sool Puntland ha soo celiso gobol dalka ka maqan waxaan leeyahay halkan waad ogtiino dagaal baa ka dhacay umala dooxa Soomaaliland dawladdii siyaad barre ee Afrikaba ugu xoogga badnayd ayaa halkan laga kaxeeyo laga yiriyay markii loo adkeysan waayay dulmigii iyo dhibaatadii ay ku haysay waddanka ayaa halkan laga kaxeeyo ka tagay oo awood ku haysan kari waayay waxaan leeyahay waxa la yidhi nin isfaashay waa riis nuugtay wasiirku waddan aanu lahayn oo aan isagu dhistirigii iyo xuduudihii Soomaaliland iyo Soomaaliya loo kala jeexay aan ahayn ayuu ku hanjabaya annagu haddaanu Soomaalinahanahay xuduuddii Ingiriiska iyo kheydkii caalamku wada ogaa dhaafi mayno cidna ku duuli mayno cidna doonan mayno laakiin waxaanu kuu sheegaynaa haddii aadna soo doonato oo aad soo raacdo adigoo Soomaaliya ah Puntland wixii aad halkaa ka hesho waxbaa naga siin dhinaca kale waxa uu ummadda Soomaaliland ugu baaqay inay ducaystaan maadaama oo xanuunka corona ee dunida daafaheeda ee guud ahaan ka dhacaya dunida inay Soomaaliland ay ka hortaga kaliya ee ugu muhiimsani uu yahay in Soomaaliland ay si caama u ducaystaan laysuguna soo baxo salaad xildhibaanka ayaa mar kale hadalladiisi waxa ka mid ahaa haddaan guurtiinahay wacyigelinta xaq baana lagu leeyahay golihii wakiiladu maanta way fasax qaateen annagu weli maanaan fasax qaadan anigu tala ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u soo jeedin lahaa berigii hore waxaa la akhriyi jiray roob doon ilaahay roobkii iyo nimcadii uu ina siiyey waynu ku xamdi naqaynaa waxaan soo jeedin lahaa in la ducaysto oo inaan ilaahay xanuunka u keenin oo waxaa caalamku ka cabanaya ilaahay uu aan u keenin wixii muslimna ilaahay ka qaado lagu ducaysto ayaan soo jeedin lahaa oo sidii roob doonta loo akhri jiray duca doon la akhriyo ilaahay la baryo gacmaha sare loo taago inuu ilaahay ka badbaadiyo oo uu ka duwo oo aan u keenin noomu imana ilaahay yaanu nookin la yidhaahdo intaasaan u soo jeedin lahaa Maxamed Cali Xaashi telefishinka caalamiga ee badda cas magaalada Hargeysa.